agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo safar shaqo muddooyinka u dambeeyay ku joogay qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland ayaa saaka kormeer yeen dheedney ku soo sameeyay guriga laga dhawaaqay Soomaaliland 18kii May 1919 oo hadda ay ka socoto dayactir iyo dib u dhis ballaaran oo ay ku sameeyayso madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxana kormeerkan shaqo agaasimaha ku helayay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro waxana ugu horeyn ba halkaas ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro maanta mar labaad isugu keenay madashan qiimaha leh agaasimaha madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga lagu soo dhaweeyay waa tabta uu u sheegay agaasimuhu waa markii saddexaad aan halkan imaadno maanta laakiin waxa uu weeqtay gabagabada shaqadii wajiga koobaad halkan inuu joogno ah meel quluubta bulshada reer Soomaaliland aad ugu weyn qof kasta isweydiiyo isla markaana ay meelaha burca ku kasbatay magaca hooyada Soomaaliland ay ka mid tahay waxaan isku dayaynaa hadii lahay ka dhigo wajiga labaadna inuu sidaas oo kale guul ugu soo dhamaado maalin dhow meeshan oo qurux badan oo sidan dhaanta oo indhuhu jeclaysanayaan oo aad u soo dalxiisto isla markaana aad ka dhex aragto waxa marka aad keliga meelaha joogto isweydiiso goobtan inay noqoto hadii lahay ka dhigo waana meel taariikhi ah waxay xaq u leedahayna way naga helaysaa aad baan kugu mahadceliyay marka labaad agaasime insha Allahu ta'ala gacmahaynu isu qabsanaynaa innaga iyo inta kale reer Soomaaliland sidii meeshani u noqon lahayd meesha xaqa u leh sawirka wadnihiina ku yaala geestiisa isna waxa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile runtii goobtan lagaga dhawaaqay Soomaaliland waa meesha Soomaaliland ku abtirsato ha iska cawlnaato sida ha u ekaato laakiinse dadka iyo xoolaha iyo dhirtuba abtirsiin bay leeyihiin iyo meel loo raaco Soomaaliland goobtii laga dhawaaqay 18kii May 1919kii goobtan ay ahayd waana halka qofku ku amaarsanayo gobolnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimadiisaba marka maanta waxaan garanay annagoo kaashanayna dowladda hoose ee magaalada Burco madaxweynuhuna wuxuu gartay balorta in meeshi dayacan laga bixiyo oo la soo xeero oo deerka lagu soo xidho oo qarashka intaa la bixiyo wixii ka dambeeyana annaga iyo dowladda hoose inaan wada shaqeyn ka yeelano sida meeshan uu noqon lahayd goob dalxiis goob qofkii Soomaaliland ka tirsan meesha soo maraabo uu ku soo leexdo oo uu ka soo muuqdo oo isku soo sawiro oo uu soo booqdo soo siyaarto ka soo ducaysto because waa halkani waa at the end of the day marka qofka hadduu qofku sidaa garo halka u socoto waa inuu marka hore garto halku ka yimid waa halkii laga yimid halkani taas waxa ku siin doonta directionka aad u socoto iyo waxaad qabsan doonta marka maanta waan ku faraxsanahay inaan goobtan nimid inaan goobtan soo siyaarinay iyo inaan shaqadiiba bilaabato qaybtii facebook koowaad gabagabey yahay facebook labaadna insha Allah waan ka wada tashan doonaa saacadda mayor warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed